cabdi kariim maxamed mire oo ku magac dheer shuuriye arrinta wadahadallada soomaaliya iyo somalilan run ahaantii waa qadiyad aad iyo aad iyo aada ugu weyn dadka soomaaliyeed oo in badan ay sugayeen arrintaasi meesha ay ku dambayn doonto iyo guusha laga gaari doono inkasta oo dadku ay ku kala aragti dugan yihiin haddana anigu waxaan qabaa inaan marnamo laga maarmo ina soomaalidu ay wada hadasho oo iyagu arrimahooda ay si hoose u wada hadlaan oo iyagoo cid ajanabiga ka madax bannaan inay qadiyadda maadaama ay soomaali u dhexayso oo waqooyi iyo koonfur loo wada hadlo marka aad iyo aad iyo aad baan ku taageersanahay in arrintaas laga gaaro xal nabadeed laga gaaro oo waxaan taageersanahay ay heshiiso oo la isku soo dhawaado oo la isku tanaasulo oo dalka loo tanaasulo dadka iyo dalka loo daneeyo xaaladda adag ee lagu jirana looga faa'iideeyo somalilan soomaaliya haddaanu fakarkeeda ka dhibano shacabka haddaanu gobolka sool waxaanu leenahay waa arrin muhiim ah oo ummadda soomaaliyeed iyo shacabka reer soomaalilanba u baahan yihiin weliba gobollada bari oo soomaalilan gobollada sool iyo sanaagacin fakarka aanu ka qabno gobolka sool shacabka haddaanu reer sool nahay waxaanu leenahay 90% waan soo dhaweydanaa waan soo dhaweydanaa guddida soomaalilan waxaanu leenahay inay iyo xukuumadda soomaalilan inay ogolaadaan wax kastoo tanaasulka shacabka dadka reer soomaalilan ku jiraan iyo shacabka ummadda soomaaliyeedba in loo tanaasulo oo laysku oo laysu dulqaato oo shacabka loo daneeyo waanu boqolkiiba soo dhawan haddaan nahay dadka ku dhaqan gobolka sool gaar ahaan degmada laascanood dalkaas somalilan iyo soomaaliya waxay nala tahay ama ay aniga gaar ahaan la tahay waxaa wada hadlaaba heshiiyeen dadku aynu wada hadalna waa inu heshiina baa la yidhi dadku hadday wada hadlaan waxbay isku ogaadaan ama aynu kala tagna isku ogaadaan ama aynu sinwaadna ku ogaadaan laakiin haddii qaarba meel joogaan oo qoladana halkan joogto qoladana halkaa joogto waxaa laga yaabaa in solution fiican la waayo oo xal issoo dhawaasho labadaba la waayo laakiin ana waxaan soo dhaweynaynaa oon taageersannahay in la wada hadlo miiskooda xaajoodka lagu soo dhawaado kadibtana arrinta dhinacyo badan loo rogrogo horta waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada aqoonyahanka ee ku nool gobolka sool caasimad degmadiisa laascanood waxaanu soo dhaweynaynaa wadahadalka jamhuuriyadda somalilan iyo soomaaliya dee in la wada hadlaa de waa waajib mar walba dad waxaynu nahay isku afa isku dhaqana isku diina meel ku kala tegi mayna waa hadraaw yuusuf xadreeye aada baan u soo dhaweynayaa wadahadallada soomaaliya iyo somalilan waana ku faraxsanahay in dib loo bilaabo wadahadallada somalilan iyo soomaaliya sababtoo ah kulli annaga ka dhallinyaro ahaan dan weyn baa noogu jirta waana u hambalyaynayaa cid allaale iyo ciddii ka qayb qaata anigoo ah cabdulaahi mubaarak maxamed kana mida dhalinta heer jaamacadeed ama wax ku bartay gobolka sool haddaanu nahay anagu dhalinta gobolka sool aanu soo dhaweynaynaa wadahadallada somalilan iyo soomaaliya labada garab ee wada fadhiisanayana waxaanu leenahay jiilka dalka u hadhaya waa annaga kuwa beri dalka hogaamin doona waa annaga idinkaa maanta ay gacanta ku jirtaa taladana qayb naga siiya fikirkaygana qaata si saliima oo dhabana u wada fadhiista walba ninka ama uula afka yahay ama ula diinta yahay uu kaashanayo maanta soomaaliya waxba iskuma hayso fikir saliima haddii cidda garabka aaminsan in ay go-aan iyo garabka aaminsan in ay wada joogaanba in aan iyaga loo dhaxayn oo fikirkooda ay ku saleeyaan maanta dadkan jilicsan ee abaaraha iyo xanuunada iyo waxaaba waddanka ka jira waanu soo dhaweynaynaa hadday dhaqan ka qayb qaadanayo iyo hadduu dhallinyaro ka qayb qaadanayo anagu waanu la garab taagannahay wadahadalkaasi siduu ku xasan maxamed ka mid ah dhallinyarada gobolka sool wadahadalka somalilan iyo soomaaliya aada iyo aad baan soo dhaweynayaa waana qodob loo baahnaa run ahaantii muhiimna ah waxaan leeyahay labada dhinac wada hadlaya ha laga fakaro mustaqbalka dadka iyo dalka hana laysu tanaasulo soomaalida waxay ku mahmahdaa war lahel yaaba tala lahel nin walbana hala laysu tanaasulo meesha meel walbana meesha ay ku dhegan tahay ha laga fuqo hana laysu soo dhawaado dhallinyaradana dowrkooda ha la siiyo ha la siiyo wax badan baana la yidhi dalka idinkaa u talin doona mustaqbalkii baa tihiin maanta waxaan u baahan nahay shirarkaa dhacaya in dhallinyarada laga qaybgeliyo ama wiirtoodana la maqlo
and man wa salaamay umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto bala salaan maanta aan waxaan joogaa magacayga waa Cabdifataax Xasan Axmed waxaan joogaa gobolka Sool ee ruuhaanti aad iyo aad bay isoo jiidatay maanta markii aan maqlay waxa wada hadlaya dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliland ruuhaanti aad iyo aad baan soo dhaweeyna maanta ba aan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed anigu joogaa gobolka Sool runtii waxaan aad ugu xumahay in mustaqbalka dhalinyarada danta Soomaaliyeed in ay siyaasiin ay u burburto oo iyada oo siyaasad la isku hayo aan la eegin dantii dhalinyarta dantii mustaqbalka dantii hooyooyinka iyo dhamaan tacaamka ah ee Soomaali u taala ruuhaantii waxaan doonayaa maanta in ahbadan baan leeyahay waxa tii dhalinyarta Pretoria waxaan doonayaa maanta aan noqono dhalinyarta maanta dhalinyartii ka qayb qaadata wadahalka Soomaaliland iyo Soomaaliya aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.